marka uu madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay war waanu fashilnaa oo xumaanaan qabanin marka uu leeyahay waanu hagranay dadkan marka uu leeyahay qaawani baa lagu wada hadli oo wasiirkiina leeyahay wallahi waanu dagaalamayna oo billahi waanu dagaalamayna uu kii kalena leeyahay waxba aan iska celinayna waa istiidooyin runtii aad u khatara madaxweynuhu waxa leeyahay waad ku sharafan tahay inaad caddayso ood markhaati u furto xisbiga wadani 10 sanadood uu sheegay inaad sheegto inaanu kulmiye dalkan waxba ugu maqnayn ee uu booraan hadimoon qoday inaad sheegtana gaar ahaan reer awdal shacabka reer awdal waxa leenahay horta ilaahay waa ka markhaati maalin cadno fur horan waxba idinku maqnayn maanta waxba idinku maqna iyadaa taa ku abshar wasiirnimada hadduu kaa raagi hadii lagu soo dadajiyo toona laguma hayo waan dagaalamayaa iyo iyo maasha Allah akhri midba lagu baahay inuu masaariftiisa ilaashado runtii ma ahayn oo ilaahda arsaaqadeed haday go'aansay waxa aad ka sheekeyna ma ahayn war maanta isagoo madaxweyne oo madaxweynuhu ku xigeena oo shaqeynaya oo xilki haya haduuba ku dhiiriday waa istab hore loo qaaday afayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani mudane maxamed faarax abdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa waxa uu ka hadlay hadalada dhawaan ka soo yeeray wasiirro iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland kuwaasi oo u jeediyay shacabka gobolka Awdal afayeenku waxa uu dhaliilo xoogan u jeediyay wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo sidoo kale qorsheynta ee Soomaaliland isagoona hadalada ay shacabka gobolka Awdal u jeediyeen ku tilmaamay qaar la yaabo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayuu si weyn u bogaadiyay inuu ka garaabo inaanay shacabka gobolka Awdal xukuumadihii kala dambeeyay ee kulmiyey aanay waxba u qabanin waxaan arkaynay ayaamihii dambeeyay oo sida shacabka Soomaaliland la wasaaran baa xaflad ka dhacaysay magaalada Boorama in ay ka dhacday arrin runtii ee Soomaaliland ajiib ku ahayd laakiin loo baahnaa oo in hore loogu dhiirado runtii ahayd waxaan arkaynaa xafladdaasi in madaxweyne ku-xigeenka iyo ay wasiirro runtii ay wada joogeen marka hore waxaan bogaadinayaa madaxweynaha oo madaxweyne ku-xigeenka oo aan leeyahay qofka runtii de wanaagsan ciribtiisa dambaa leegaayo khaatimada ayaa ilaahay khayr ugu khatima waxaan erayga u adeegsanayaa isagoo madaxweyne ku-xigeena oo shaqeynaya ayaa waxa uu ka markhaati kacay oo madal mahwiya runtii ka sheegay waxaan 10 sannadood ummadda Soomaaliland u sheegaynay oo ahayd inaanu kulmiye dadkan wax wanaaga iyo wax horumara iyo midnimo iyo wadajir inuu Soomaaliland ugu maqan yahay gaar ahaan reer awdal madaxweyne ku-xigeenka wuxuu caddeeyey inaan xisbiga kulmiyeynta uu ka tirsanaa madaxweyne ku-xigeenka ka ah labadii xukuumadood midnaba qorshaha aanay ugu jirin inay u qabtaan gobollada gabeedka wax balse wax yar la qabtay ay ahaayeen waxay ahaayeen u qabteen nabadooduna runtii ay keentay dhinaca kale waxaa ag joogay iguna hadlay kooxdii kale wasiirrada ahayd oo aragtay taa ka duwan iyaguna sheegay bal iska daa inay aragti sheegaana dee ku baaqayayba ama ku hanjabay dagaallo marka uu madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay war waanu fashilnaa oo xumaanaan qabanin marka uu leeyahay waanu hagranay dadkan marka uu leeyahay qaawani baa lagu wada hadli hadda waa ninkii ugu sarreeyay dalka ee ninkii ugu sarreeyay ku xigay oo wasiirkiina leeyahay wallahi waanu dagaalamaynaa oo billaahi waanu dagaalamaynaa uu kii kalena leeyahay waxba aanu iska celinaynaa waa istiidooyin runtii aad u khatara horta madaxweynaha waxa leeyahay waad ku sharafan tahay inaad caddayso ood markhaati u furto xisbiga wadani 10 sannadood uu sheegay inaad sheegto inaanu kulmiye dalkan waxba ugu maqnayn ee uu booraan hadimoon qoday inaad sheegtana saxbad ku too sharafad ku leedahay annaguna waxaa noo sharafa inuu madaxweyne ku-xigeen markhaati nooga kaco oo yidhaahdo kulmiya dadkan waxba uguma maqna bimacna kelima waxa uu wadani waxa uu sheegayaa sax shacabka reer awdal waxa leenahay horta ilaahay waa ka markhaati maalin cadno furay horan waxba idinkuma maqnayn maantana waxba idinkuma maqna iyadaa taa ku abshira kooxda wasiirada wasiirka ku baaqaya eela wallahi waan dagaalamaya ayuu la dagaalamayaa oo kow waa su-aal isweydiin leh cidda uu la dagaalamayo waayo cidda uu hanjabaya waayo ma shacabkii oo wasiirka u ahaa ee wasaaraddiisa qorsheynta ka sugay horumarin inuu u soo diyaariyo oo wasaaraddiisa uu kaga soo shaqeeyo weeyaan miyaa mise waa cid kale oo ajaaniba oo gobolka joogta cidda u hajabaya waxaan filayaa inuu aqoon leeyahay wasiirkaasi aad iyo aad baan uga xumahay wasiirnimada
هدو كار هاجي هدي لغو سود الدشية ثانا لغو ما هيو وان تقال ما يايو يا ما شاء الله آخر مين ده بلغو ما هيو هرت ألف بلغو هيايو وقت كوه بتشوق سه لا مو بيكو قد بون تاي إن التاريخ حن أمدو وسمع تراك كتكتو إن التاريخ شرف له أو قيمة له أو لغو حسات كتكتو ما أنت لكن واحد ريكورد كوك قري والله هو نتقال منا ما ينان أرق وسيري راه ذا أما دق أما وسير ما نعرف وسير دقال هديتي سومالان وسير كوا حلاط دور تاعي له هرمر كش قيادة أو مدي سوهان تدي نبتدي ولا جيت كش قيو لكن وسير دقال كوا هنتبع هرت ما نعرف تاريخ ذا ما دعنا واحد نقول عصب وواحد سعي نكف في لإني حكومة دا كل مية وايو تلا أنا هاي كل شخصي تلا أنا هاي حق حاجة شو تلا أنا هاي وانتقال ما يا ما هاي سومان تدلكي إنه هالكو مريو يدوا أقنعه وسير واحد كلاي هاي وما ديت صور استأجته وما دادير هاي اللي كله هذا يدان كوتا يشرف كوتا وسيرك كلا تدك داف سوارك كلا يا قانانو إنه يلا هذا وحبان يسكي علينا وهالك جرشدو تاجن تاي وقفوا ميل بجرشدو تاجن وقفوا حاو تاجن تاي يدوا الله غلط دقال ما ينوح مسلحه والمسؤولية دي سصاره وحن وحي ككعنا أو باره نينا وحن كوكو فلو وحبان نسكي علينا وعركتي دا تالا حسبيقا كل مية يو مدح ديسا لياب سكمالها وايا مركو هربا ومابو دالان وسيركا كلاينو ديساقو ومديسا أف سومال لكو غانا يو أف سومال وياكسان لسوا فرشت لابد وسيرنا ورطو روتي ساسي كليه وحوم باي لابد ولكي كوا صعدان عيب تقبل كأوضل ما أنت دتك حكومة دوقة شراء روتي دول هو جنسة هدا يقول وضع الميلان وحكي آخر يشرين هدا يقارن يشرين كل مجا وحقبتها ما أنت وحي أوران كرامة كل هاللي كرامة ما شرتو بدأ حنوك حجين كودي وشروا ذي بدأ هالكاسة تلوذ مرسا أدي أدب أنا وقحون هاي هدا دت كاسة كعين أو عودنا عبشة عدالة بكالي واحد مديد داب كده هاي السنة إن دت كاوكا كعنا وحكو عيب أرتا qaab kan u noolahay seenahayba waa run 13 sano ah waa run 13 sano ah in aan hadoon wax qaban karin horu sheegaabahay waa run wax loo soo dirtay in ummada u shaqeeyaabahay in mustaariifti seelashada runti ma ahayn oo ilaahay arsaaqadeed haday go'aansay waxa aad u ka sheekeyna ma ahayn habas ahaatee qofka cilibtii Soomaaliga waa maanta isagoo madaxweyne ah oo madaxweynaha ku xigeena oo shaqeynaya oo xilki haya oo aan laga qaadin hadda haduuba ku dhiriday waa istab xoro loo qaaday waxa muday boogaadin agaasiman hadli karin oo roor karin warbixid waxba laga qabo wasiir baan hadli karin madaxweynu ku xigeen inuu eraga yiraahdo runti isagana sharaf u tahay khaatumadiisa khair baa ku soo qabtay waxaan filayaa inta ka hooseysaana in makeen mirmir u hadli doonaan sababtoo ah dirje meesha taalaaba deema jirto qofkii dameer la weeyaan ki aan dameer kala hayne ama aan isagu de warwar biris hayana waa iska sii joogayaa meesha waa fadhiya marka madax weynuhu xigeenku saddex iyo toban sanad uu sheegay haduu maanta sheegay oo riid xilki u hayaa maali fiican baan ku beegu sheegay Ibrahim Joker CBA TV Hargeysa. واو اصبر كيسو في عايز احيى ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه تومبات كش بنكرتها لا بعد تنبات كش بنكرتها